وسيرك أريبها دبدا الدلك ملاوي إيسيان هاور مكاكي أي السعودة الرسمية كوي من الدلك جمهورية الصومالي لان وحنا وفتق وسيرك خارجك الدلك ملاوي مدارك عالمي إيقال انترناشنال إيربوت كو قابلي وزيرك أريبها دبدا جمهورية الصومالي لان بروفيسر ياسين حاجي محمود حير فراتون انتا كدب وفتق هير كسراعها كسعودة الدلك ملاوي السومال لا سوق غاري وحلو سوق البيي قصرق مدحتويد الصومالي لان وحنا ku qaabilay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi iyo wasiirka kharajiga ee dalka Malawi Isian Hawr Makeke wax ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii loo yegleeli lahaa xiriir iskaashi oo ay wadaagaan shacabiyada Soomaaliland iyo Malawi madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi waxa uu wafdiga reer Malawi warbixin guud ka siiyay horumarka iyo isku tashiga dawladda iyo shacabka Soomaaliland ay halkan ku soo gaareen isagoo madaxweynuhu xusay in shacabka Soomaaliland aanu Afrika iyo caalamka toona ka helin waxa ay xaq u lahaayeen oo ah ictiraaf buuxa maadaama ay Soomaaliland buuxisay shuruudihii looga baahnaa dawladda maystaran wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malawi Master Makeke waxa uu madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliland uga mahadceliyay sida milgaha iyo sharafta leh ay wafdigiisa ugu qaabilay Soomaaliland waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland soo gaarsiiyay salaan uu uga sido madaxweynaha dalka Malawi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa kulankan uu la yeeshay wafdiga ka socda dalka Malawi ee uu hoggaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ku helinayay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici وزير كارمها الدبدة بروفيسور ياسين حاجي محمود حير فراتون ماليدة دكتور سعد على الشري أريمها قدها محمد كاهن أحمد يو وزير كعجينكا وساردة أريمها الدبدة سوماليلان ليبا يوسف عثمان وزير كارمها الدبدة دلك ملاوي وحسفر كنكو هليني مارتن تون وعلى تريها مدحونها ملاوي يو ويليام بومبي oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Afrika iyo Bariga Dhexe u qaabilsan dalka Malawi wadamada Soomaaliland iyo Malawi waxay ka mid yihiin dalalkii maxmiyadda u ahaa boqortooyada Ingiriiska Soomaalilandna waxay xurriyadeeda ka heshay 26kii Juun 1906kii halka Malawina gacanta Ingiriiska ay ka hoos baxday 6kii Juulay 1946kii